Gudoomiyaha hay'adda afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliland Faysal Cali Sheekh Maxamed iyo madaxa Afrika u qaabilsan boqortooyada Sacuudiga ee markaasuu Bini Salmaan ayaa maanta waxay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan sidii gurmad raashin loo gaarsiin lahaa bulshada abaaraysan ee ku dhaqan Soomaaliland, taasi oo dhan 2,100 tan oo raashin kala duwan ah. Intaasi kadib, mas-uuliyiinta hay'adda afooyinka ayaa gaadhay deegaanka Hundulle oo ay ka qaybiyeen wejigii labaad ee raashin qaybinta, iyadoo madashaasina ay goobjoog ka ahayn mayorka degmada Salaxley, bare-saabka gobolka Maroodi Jeex, iyo mas-uuliyiinta hay'adda afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliland. Ugu horreyn, halkaasi waxaa ka hadlay Mustafa Cabdullaahi Xaashi, agaasimaha waaxda gargaarka ee hay'adda afooyinka, waxaana hadaladiisii ka mid waxaan ahaa: daafuranaa raashin qaybin taakulin ka timi markas Malik Salmaan Liqaatu Cumaan Insaaniya oo 2,100 tan weeyaan of family oo lagu talagalay dadka abaareysan oo tabaaleysan dadkeena reer Somaliland. Run ahaan waxaan u mahad celinaynaa markaska oo mar walba taakulada iyo baahinta dalka mudnaanta u siiya Somaliland iyo Afrikaba. Maanta waxaan daah furnay waa stagekii labaad oo feeskii koowaad bishii saddexaad ayaan furnay. Dhinaca kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Cabdi Gaboobe oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda afooyinka. Waxaanu markiisu Bini Salmaan uga mahadnaqay deeqdan kala duwan ee uu soo gaarsiiyey bulshada ku tabaalaysan abaaraha adag ee ka jiray Somaliland. Shukru cadiima limtinaan nataqadam ila almaqaam assaami mumathalan bikhaadim alxarameyn alsharifeyn الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله ملك المملكة العربية السعودية ملك الإنسانية رعاه الله وإلى المقام السامي ممثلا بصاحب السمو الملك رئيس مجلس الوزراء الأمير محمد بن سلمان حفظه الله ولي العهد الأمين صاحب الرؤية الثاقبة حفظه الله ورعاه برسابك قبل كمرودي تشيح يا ماير كدق مدى السلحلي أحمد برالة إيمان ويقول هلقا سيحاد لديس كدبقات هي يوم هد عليها يدى فوين كيكيت كراشين كقرنكا waxaana hadaladoodii ka mid ahaa ruucaalkaan ku daafuraynaa waxa weeye second phase-kii raashinka la siinayo gobollada Soomaaliland oo dhan. Taasina annaga sharaf bay noo tahay gobol ahaan in Maroodi Jeex lagu furo launching-kaasi, gaar ahaana la doorto degmada Salaxley oo halka laga bilaabayo maanta ay tahay in raashinka 700 oo qoys hadda la siiyo. Waxa uunan leeyahay mar walba dawladdeenu waxay ka war haysaa degmooyinka iyo gobollada weliba dadka ku nool tuulooyinka ama dhulka baadiyaha. Maayirka degmada Salaxley hay'adda Netfor runtii deeq raashin runtii soo gaarsiisay dadkii abaaruhu ay saameeyeen runtii degmada Salaxley. Dadkaas runtii muddo badan abaartii muddo soo taxnayd ee saameysay dalka runtii ay haysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa boqor Salmaan, boqortooyada Sacuudi Arabiya, oo runtii deeqdan isaguna muxuu ahaa ku soo deeqay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in miisaanka xasanaadka runtii ugu daro. Waa deeq runtii soo gaadhay dadkan xilli ku habboon. Runtii abaaru saameeyeen xoolihii runtii ay dhaqanayeen ee dhaqaalahooda ku tiirsanaa runtii abaarta ay saameysay. Dad reer guuraya oo xoolo dhaqataa oo noloshooda runtii ay xoolaha ku tiirsanayd ahayd aad iyo aad baan runtii muguma. Yuusuf Bakhiir Raxma, madaxa Afrika u qaabilsan boqortooyada Sacuudi Carabiya ee markiisu Bini Salmaan, ayaa isaguna waxa uu sheegay in deeqdan ay tahay wejigii labaad ee Soomaaliland soo gaarsiiyaan intii ay abaaraha daran ay ka jireen. يواصل مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية إيصال المساعدات الإغاثية والإنسانية للإخوة الأشقاء في صوماليلاند، ونحن اليوم ندشن مشروع التدخلات الطارئة في دعم الأمن الغذائي المرحلة الثانية في صوماليلاند. قدوميها هيدا أفوين كي كيد كرشين كقرن كصومالي لا فيصل علي الشيخ محمد وسو جب جبدي هلك سكود ده فري ويتش قال بعض الرشين قيبنتها أيا وحى وأمها النقي بقرطويل السعودي عربية وحارو سيدو كانت المامين كحكومة دهاري مركز ده iyaguna ay bulshadooda abaaraysan iyo kuwa dan yarta ahba ay gaarsiiyaan raashinka kala duwan iyo deeqaha la soo gaarsiiyo. Ah, in aanu daah furro mashruuc cusub oo ah kii labaad ee ay nagu taakulayso dowladda Sacuudi Arabiya oo ah raashin 2,100 tan
laba kun iyo boqol tan ah oo raashin ah oo loo qaybin doono gobollada Soomaaliland haddii Ilaahay uu qadaro inaanu maanta degmada Salaxley u xulanay inaanu ku daahfurro. Aad bay runtii farxad noogu tahay. Waxaan rajaynaynaa inay ummadda abaaruhu ay hayso ay ka faa'iidaysan doonaan. Waynu ka warqabnaayo runtii dalkeenna waxaa ka jira abaar, afar roob, afar xilli roobaad baan roob wanaagsan runtii la helin. Meelaha qaarna aanu ka di'inba, meelaha qaarna ay wax yari ay ka da'een. Dad iyo xoolobana runtii nolosheennu dee waxay ku xulan tahay reer guuraa iyo xoolo dhaqato iyo beeraley. Saameyn badan bay runtii nolosheenna ay ku yeelatay roob la'aantu, maadaama uu dhulkeennu simi aarid yahay ama dhul saxaro u ka ah oo aan webiyo iyo biyo fadhiya inta badan aan lahayn ama biyo kaydaho fara badan. Saameyn badan bay runtii xoolihii iyo dadkaba ay ku yeelatay. Xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biix Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici runtii dadaal fara badan iyo xubnaha golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo guddida abaaruhuba dhammaantood howlgal ballaaran baa runtii lagu jiray muddada ilaa bishii Noofambar 2022 oo waqtigii ay abaartu tan dambe ay bilaabatay. Dowladdu dadaal fara badan bay runtii gelisay, madaxweynuhu hogaaminayo, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha wasiirada ee guddida aba ee heer qaranba. Waxaa la qaybiyey muddadaasi in ka badan 60,496 qoys oo raashina oo u dhigma 365,000 oo qof raashinka. Waxaa kaloo la qaybiyey dhinaca biyaha 24,710 booyadood oo biyo ah oo u dhexeeya 40 foosto ilaa 100 foosto oo loo qaybiyey gobollada dalka Soomaaliland. Wejigii labaad ba hadda runtii qaybintiisu ay bilaabmaysaa oo aynu iminka maanta u taaganahay inaynu daahfurro degmada Salaxley baanu runtii u xulanay inaanu ku daahfurro hadii Ilaahay. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.